بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضي وبرنامج كني تحرائي نوها يكون برح حسابتها أونلاين غور كست يقوم كستو تشوكتو وبرنامج كني أرضي وقف ذي نين حسابتها سيد بيار أيوه اللي كرا and وحي نوسع ذي increase and decrease by a given ratio and بالهذا يمكن حكا شقينا برانو لكم يمكن شقينا increase and decrease by a given ratio دور تصورا نكو سوق هذا تصاها أفريا لبا and أفريا تمنا برانو لكم يمكن شقينا problem kan waxa weeyaan waa increase and decrease by a given ratio with geometry geometry kan shaqada ku arki doontaan iyadoo ratio aan weyn ka shaqeynana waxa la leeyahay the cubic below set jibka hoos ku qoran is to be reduced by the ratio waxa la yareeyay saamiga laba meelo oo saddex meelo ba la yareeyay iyo la yareeyay and waxa la leeyahay marka hadda su'aal aan naga weydiinayo calculate the area of the original cubic sadjibka hoose ee ridiisa leegdooni bad kale naga raba su'aasha labaadna wax la weydiiyay calculate the reducible cube marka kan in cube ka la yareeyo ka yar ee ridiisu maxay soo baxaysaa ayay leeyahay and following kan baan waxaan doonaa and arday oo markaa wax fahanta shape kama ku hayo wada akhay langas kiisu wax weeyaan waa langas ki Length is 1 cm, width is 3 cm, length is 5 cm. And set chip ka hamar kala yareeyo mid yar boo soo baxaya. Marka ay mikhlaba option bay noo banaa inaan ku shaqeyno maxaan dhahday in aanu sameyno kana yareeyno iyo in ka faa'iideysanaba maxaan nasay xiraa weena ka faa'iideysanaba reducible scale factor ka geometric ratio ka faa'iideysano maxaan yiri kan hadba hadaynu kan u baahanahay new langas ka ino soo bixi doona ay new langas ka ino soo bixi doona muxuu noqonayaa el new baan soo qaadanayaa mugt 7 la yareynaya 7 cm marka la yareeyo waxaa lagu dhufanayaa ratio-da la nisiinay waxa waa 2:3 taana waa isa waa 2:20 divided by waxaan u jir afan waa 2 times 7 waa 14 cm divided by 3 ka cusub ee soo baxaya ee kan ka yari wuxuu noqonayaa 14 divided by 3 langas kiisu noqonayaa walaan kasta oo yaraanaya de 4.2 something buu soo baxay kana waa 7 la soo hadlay ee wulis kana waynu yaraynaynaayo new wulis ku maxay noo soo bixi doona new wulis ku maxay noo soo bixi doona waa wuliskan oo 3 cm ah oo lagu dhuftay 24 by 3 deena 3 gani 3 gani baa soo baxay muxuu noqonayaa dhararkiisu 2 cm ee cube ka soo bixi doona marka kan la yareeyo wuxuu wuliskiisu noqonayaa 2 cm yani saas loo jeedaa 2 cm buu noqonayaa een waxaan la soo bixi karnaa kala maxay height-ka new height-ka height-ka cusub kan baynu yareynana oo 5 cm baynu ku dhufana reduced and clear shape in ku dhufana waxaan leeyahay labada isku dhufo waa 10 waa 10 cm divided by 3 dan maxay noo soo baxaya waxay noo soo baxayay cube yar cusub oo kan ka yar oo similar la ah ay noo soo baxayaan order-kiisu yahay 14 divided by 3 een wuliskiisu yahay 2 cm height-kiisu yahay magaranaysa in maxaan dhahdaa uu yahay 10 cm yahay kaas waa option aynu isticmaali karno option ka labaad aan isticmaali karno waxa weeyaan inagu ka faa'iideysan relationship-ki marka aan ku xasbanayo ka wardin ku tusayo inaad san samayn kartaa laakiin haddii jeer waxa fiican in san la shaqeysano waxaan dhanaa solution marka kuwada waxaan soo saareyna original area of original cube kan la yareynayo intaan la yareyn bin area soo saarayna maxay nala eeda area-da kuma xusuusan horeyadeen maxay lagu wari jiray area cube ka maxay lagu wari jiray area cube ka maxay xusuusan horeyadeen waxa lagu wari jiray maxay 2 times l h plus n plus l w plus w h plus h way wa area of one side labada dhinaca magalabada magalnasa area of and magalnasa in front side kan an area of mahalla haye area of magalnasa in bottom kan area of one side labada dhinaca soo eegaya kana waa waxa xagga sare iyo xagga hoose kana waa dhalal dhinaci weeye marka waxaan dhalayna hadaba area-da waxa lagu helaya 2 times l waxay nootahay waa 7 cm oo idinka soo kaarka hajna waxay nootahay 5 cm bay noota kaas waa area of angles lw l waxay nootahay 7 cm w no waxa ka soo kaarkay waxay tahay 3 cm plus w waa 3 cm waa wariski cm times
تايمز محل اللي دبليو و 3 سنتيمتر هاتش نوع حوي و 5 وين اف نوع هاتش نوع 5 سنتيمتر وين انت اصلا مرخا استعمالنا اريد واحد نلاقيت لبا لبا دفتي لبا اسكو دفتي وشان يا صوتن سنتيمتر سكوير بلاس تضوية صد احنا اسكو دفتي وكوبية لبا سنتيمتر سكوير بلاس 3 تايمز 5 و 15 سنتيمتر سكوير انت اصلا سوسو جيننا waxay noo soo baxay 2 times 530 iyo 22 waxay noqonayaan 60 hadayn u geyno 17 iyo 2 maray 17 iyo 2 cm square laba ku dhufa hadan waxa weeye waa 4 waa 2 iyo 14 142 cm square area the original portuacas ka ku yuu ka aragtaan bedkiisu area diisu waa maxay بقول يا أفرتن يا لبا سنتيمتر سكوير وين هذا ما واحد اللي ودي كان مرك الله يرايو كعصب إيه صوب حيا ما هي إيه ريدي سو نقولي صار كعصب ما وانيا عبر كيس يدي سيد نرد نرد كيس ونقولي يعني مقرن الصحة ولد كيس ونقولي وين نرد كيس يدي هذا بين نقول نصنع وش قاينين واحد استعمال كرنا بيدا إيه ريدا مقرن الصحة في ديوس كواحد كهرينا كبير markaad reeshi haysato tu reeshi tirad haysato marka dheer la soo saaray tu reeshi tiri waxa lagu dhufanaya 25 by 3 marka dheer la soo saaray marka area la soo saarayo marka area la soo saarayo waxa la sameynaya waa la square gaayay marka foil la soo saarayo 3 jeer baan isku dhufanay marka area la reduce waxa noqon sa kanu bay yareynana halkii inuu area cusub soo saaray kanu bay yareynana saar yareynana marka reduce scale baa ka keenay 25 by 3 waa la square gaayay maadaama area wuxuu yahay 142 سنتيمتر سكوير لأن احنا 2 سكوير قريبا 4 3 سكوير قريبا 9 وحن كله فعلا انت 142 سنتيمتر سكوير لأن احنا 4 times 2 و 8 4 times ما قرانا 8 نا 4 نا 16 من نوان سيدنا 4 times 1 و 4 يمدن سيدنا و 5 الفارب من هاي 9 ايه ريضا خلدي يوسف كم حي نوصل بعد مرحلة area of the disk waxaan soo baxaysa 568 divided by 9 cm square bira maxaa la yiraahday bida waxa la yiraahday sida waxa la yiraahday afwan bida waxa ka shaqeynay sida waxa la leeyahay calculate the volume of original cube set jidkan original ta volume kiisa soo saar sidee bay geometry ka jogay ku soo saar jidna bil haaro volume ka set jidkan waxa lagu helaa cube yarka lw h pa lagu helaa een maxaa la isna marka L waa 7 cm W na waa 3 cm H na waa 5 cm inta ma la soo dhufanayo een waxaan ayaa soo koobiyay 20 koobiyay 20 marka ku dhufanay 5 marmana 105 noqonay 105 ku yimid ku yeyan waa 105 cm ku yimid ku yeyan noqonay mugga ama garana saayisa jibkaasi ama fukubiyay kaas waxaan noqonay 105 cm ku yimid noqonay area unit in waxa ay square unit baahay فولم كنوا كيوبيك يونيتس هذا واحد سمين كرنا صدق لنا نلعب على نصوص ولا فن كرنا فولم كوا ضربانا وكو كعصب أما واحد سمين كرنا بس كم فولم كي سوبا إنه يراينا نايو كوا حساب حيا بس ومحل اللي كالكولي دريش إن كالكولي بري the volume of reduced cube cube يركن ليري فولم كي صدام بري نيت محل يلا مركا فوليوم كريديوسر كم حين كورينا فوليوم كرديس كاردي واحد كوري نهار كهلا يلا صعبة واحد وام حي وفوليوم خيش كذا هاي سنة وام حي وتو خيش يتري ده نوع حنا نا تو خيش يتري كيوبيك بالورنا يا واي وفوليوم ده وحلا بقول فنا يوم حي بقول إيش شنو بين ثال بقول فنا سنتيمتر كيوبيك أنت المحين ولا كان ستو صدح جالس كله فوق أي تري صدح جالس كله فوق تضمي الله واتم تايم سبان رانا 105 سنتيمتر كيوبيك وريا حل بدا يسلك وين ده هل لك ورا حق هذا صدق حقي منو الصقال حق هذا صدق حقي منو الشن يصدم بالسديد شن يصدم كله فوق وافرت انا كاسي هذا انا واحد افر يلا باتن يو افرت سيدنا سديد يلا بات ديفار باي اصلا حي نقول على 9 سنتيمتر كيوبيك كعصرهم نقول 280 ديفار باي 9 سنتيمتر كيوبيك في دون نقول سؤال كان اللي ويديو calculate the ratio by which the volume of cube
has been reduced. Eh, kan waa la yareeyey. Volume kisi maa marka hore boqol iyo shan buu ahaa. Boqol iyo shan waa la yareeyey, muxuu noqday 288 loo qeybiyey 9 ayuu noqday. Waxaa la iga doonaya hadaba reeshii saamigii la yareeyey. Oo maxaynu samaynaynaa? Kan volume kisa oo ah 105 centimeter cubic iyo waxaan isbarbar dhigaynaa ka cusub volume-kiisa. Markaan waxay naga raacayna calculate baa laynayri the ratio by which the volume of fluid has been produced. Ratio-da reducedka baan doonaynaa markaa. Ratio of volume-ka ayaan u baahanahay. Maxaynu samaynaynaa? Waa reduced, labada volume-keeba yar, dee kanaa yar. Dee waxaan soo qaadanaynaa 288 divided by 9 ratio ayaan dhigaya. Ratio ee laga sentimeter cubic-ka inoo raaciya ratio 105 centimeter cubic. Walaal, centimeter cubic iyo centimeter cubic dhawaa isla baxay. Halkaan waxay nooga soo baxaya marka? Halkaan waxay nooga soo baxaya marka dadkan faantaan hadho waxay idiin fudaanaya kajoobta inuu idiin fudaanaya wadda waxay helaysaan maxaa nada fahm wanaagsan baad helaysaan oo ku soo noqdo wixii inshaallah sasad uga shaqayn doontaan wixii kala baroon lacagta looga raacnayna intan xiisatan xigta kulmi doono waa maxamed calaanadeele assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.